waxaan hubaa badankiin inaad isweydiinaysaan sideed facebook lacag uga samayn kartaa adigoo joogaba soomaaliya. dhalinyarada igu xiran ee badanaa channelkan daawato waxay joogaan soomaaliya. waxaan jeclaystay inaan kugula wadaago muuqaalkan habka facebook aad lacag uga samayn kartid, shuruudaha looga baahan yahay, ciladaha ay leedahay, sida aad iskaga ilaalin kartid, iyo macluumaad aad u badan ee ku anfici doona. ku soo dhowo channelka, magacaygu waa Gamaandiid. haddaad channelka weli subscribe saarin, fadlan subscribe noo saar si aad u heshid muuqaaladan iyo kuwo kale oo waxtar leh. haddaba facebook-ga wuxuu ka mid yahay aaladaha internetka lacagaha laga sameeyo kuwa ugu fiican, balse wuxuu leeyahay shuruudo. shuruudahaasna waad ka bixi kartaa oo waad soo buuxin kartaa haddaad diyaar u tahay oo aad rabtid inaad lacag ka samaysid. waxaan ka hadlayno waa page markii aad leedahay, profile-ka ma aha. noocyada kala duwan ee lacagaha looga sameeyo waxaa ka mid ah mid la yiraahdo in-stream ads oo ah xayaysiinta muuqaalada soo dhexgala. waxaa kaloo jirta stars wax la yiraahdo oo ah in gifti lagu soo diri karo bostiya haddaad soo dhigtid, muuqaal haddaad soo dhigtid, intaba in gifti lagugu soo diri karo, iyo sidoo kale haddaad live soo gashid xitaa gifti in lagu soo diri karo. waxaa jira subscription oo qofka subscribe u saaranaya page-kaaga, kadibna lacag laga goosanaya bil walba, lacagtana adiga ayaa xukumaysid oo yacni adiga ayaad cayimaysid oo meesha ku qoraysid inta la rabo in qofka laga goosto bil walba. waxaa kaloo jira reelska laftirkeeda xayaysiimo ayay leedahay oo ads on reel mid la yiraahdo ayaa jira, balse midka ugu badan ee lacagta laga sameeyo ee ugu fiican oo ugu faa'iidada badan waa in stream ads midka la yiraahdo oo ah xayaysiimaha soo dhexgelaya muuqaalka. in stream ads-ka shuruudihiisu maxay yihiin? shuruudihiisa waxaa ka mid a kow, in orta bejkaaga facebook bejkaaga uu leeyahay 5,000 oo followers inuu gaaray. shuruudda labaad waxaa ah in 60,000 oo daqiiqo la daawaday muuqaaladaada labada bilood oo ugu dambeysay. sidoo kale waa in 5 muuqaal aad soo gelisay bishii ugu dambeysay ama 30 maalmood oo ugu dambeeyey, oo taas waxay caddaynaysaa inaad tahay active ayaa la rabaa in la ogaado. waxaa kaloo laga rabaa in aad joogtid waddan xayaysiinta loo ogol yahay. waddamadaas nasiib darro kuma jirta soomaaliya, balse xalkeeda gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. iyo sidoo kale shuruud kaloo la yiraahdo content monetization policy, yacni shuruucda u dejisan xayaysiinta waa in aad waafaqdid laftirkeeda oo shuruuc ayay leeyihiin. waxaa laga rabaa in contentiga ama muuqaalada aad soo dhigaysid aysan ku jirin ama aysan ahayn wax la xiriira anshaxumo, wax la xiriiro dil iyo wax la mid ah, iyo wax kasta oo aan u fiicnin anshaxa iyo daawashada qofka. waxyaabaha shuruucda la xiriira iyo inta kaleoo aan sheegnayba, haddii aad ka soo baxdid waxaad ka samayn kartaa muuqaaladaada lacag iyadoo xayaysiin la gelin doono muuqaaladaada dhexdooda. weliba marka lagu furo xayaysiinta nooca ay tahay adiga ayaad dooranaysa. haddaba cilado ayaa jiro oo yacni dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka marka ay rabaan lacag inay kala sameeyaan. ciladaha qofka qabsan karana waxaa ka mid a kow, horta cilad waxaa jirta la yidhaahdo ineligible country, oo ah waddankaaga inuusan xayaysiinta u furnayn. tusaale soomaaliya oo kale, facebook wuu soo qabanayaa locationkaaga oo wuxuu ogaanayaa waddanka aad joogto. waddanka aad joogtid xayaysiinta aan loo furin oo aan laga aqbalin oon loo ogolayn, lacag kama samayn kartid bejkaaga. midda labaad oo ah violationka labaad oo asagana lagugu qabsan karo oo ah waxay yidhahda limited originality of content. limited originality of content-ga waxaa weeye in muuqaaladaada ay u arkeen in aysan ahayn kuwa original ah, oo dabcan aad meel un ka soo qaadatay oo aad iska soo gelisay. aniga laftirkeyga ciladdan way i qabsatay oo 3 bilood ayay haysatay laftirkeeda, oo xayaysiinta ayaa liiga ceshtay. waan hubaa qof walba oo bej leh markii ugu yartahay in ciladdan ay ku dhacday. cilada saddexaad iyadana waa community guidelines-ka, shuruucda u dejisan facebook-ga iyo bejka. haddii aad waafiqi weyday laftirkeeda iyadana xayaysiinta waa laga ceshanayaa. tusaale haddii copyright muuqaaladaada lagu qabsado oo copyright-yo kala duwan oo badan haddii muuqaaladaada lagu soo qabqabto, waxay wax u dhimaysaa community guidelines-ka oo muuqaaladaada oo xayaysiinta in lagaa ceshto ayay u badan tahay. sidoo kale haddii muuqaalo anshaxuma iyo wax la mid aad soo dhigtid, haddii waxyaabo dil iyo waxyaabo foolxun oo qofka uusan daawan karin ama uusan arki karin oo dabcan loo ogolayn inuu daawado aad soo bandhigtid oo indhaha aanu u fiicnayn, iyadana waa lagaa xirayaa. soo saddexdaas caqabadood sideed ku kala xallayn kartaa? midda koowaad ee ah waddanka, haddii lagu dhaho ineligible country waaye waddankaaga, xal ayaad heli kartaa. xalal badan ayaa jira oo badanaa aan arkay internetka dhalinyaro badan oo ka hadlayso oo qofka inuu sameeyo laga rabo si uu uga badbaado middaas, balse sida ugu fudud ee aniga aan ku xaliyo ayaan kuu sheegaya. marka koowaad, haddii aad soomaaliya joogtid, horta alxamdulillah waxaa ah in haddartaan kenya loo ogolaaday xayaysiinta ama in stream ads-ka in lacag laga samayn karo muuqaalada facebook-ga. soo haddaad soomaaliya joogtid, kenya ayaaba kuugu dhow oo meesha aad tegi kartid ama qof saaxiibka ay jooga ayaad isticmaali kartaa ciwaankiisa. marka waxaad samaynaysaa waddamada loo ogol yahay sida kenya iyo adduunkaas kaleba, dabcan listigan dheer ayaad ka dhex arkaysaa waddamada loo ogol yahay oo dhan.
كو waxaan ku iri waa in VPN aad gadataa oo VPN aad isticmaashaa kadibna qof joogo dibadda aad ka dhigataa adminka adigana haddii aad rabtid inaad ciwaankaada maamulatid oo sidaas ayaa sax ah in aad iga maamulatid oo muqaalada soo dhigtay ku fiican inta qof muqaal u dirleed ku soo gelin laa adiga ayaa sameysan kartid soo marka ciwaan kale ayaad sameysanaysaa laakiin location markaas aad ku sameeyneysid waa inuu noqdaa location kale ama qofka ha ku sameeyay asaga oo jooga wadamadaas loo ogol yahay xayisiinta ha ku sameeyay ciwaanka ama adiga intaad VPN aad furatid oo VPN cusub oo yaani premium aad gelatid lama rabo VPN yadan oo free ga lama rabo waa in membership aad gelatid VPN premium kadibna aad ciwaankaadi aad sameysatid oo aad ku wareejisid admin sidaasna aad ku isticmaashid oo muqaalada ku soo dhigatid sidaad ku ogaan kartaa wadanka markaas ayada laga maamulayo page kaaga waxaad tagaysaa page kaaga qaybta about ka ayaa tagaysaa kadib waxaad sii tagaysaa qaybta ay ku qoran tahay transparency ayaa leedahay see all ayaa leedahay waad ku dhufanaysaa kadibna wuxuu ku tusayaa qaybta hoose wadanka laga maamulayo ama qofka adminka ka ah wadanka uu joogo marka halkaas markay ku soo qoranto wadanka markaas isma arkaysaan cilada oo wadanka la xariirto oo ah ineligible country wadankaasna waa inuu noqdaa wadamada loo ogol yahay dabcan laga maamulayo page kaaga halkaas ayaadna kala soconaysaa mar walba inta uu ku jiro wadan aan loo ogolayn xayisiinta markasto cilad ayaa kugu soo laaban doonto oo yacni way kugu soo celcelin doonaan cilada wadanka xayisiintana mar walba waa laga ceshan doonaa cilada kale ee ah limited originality of content sidee iskaga xalin kartaa waxaa ku xalin kartaa horta limited originality of content waxay tahay in muqaaladaada ay u arkeen inay yihiin kuwo aad meel ka soo qaadatay haddaba waxaan kugula talinayaa kow horta content aday aad leedahay inaad samaysid oo muqaalada meelaha laga soo qaadayo oo aan originalka ahayn ee adiga aadan samaynin inaad iska dhaaftid muqaal dad meel ka soo qaadanaysid xitaa waxaad samaysaa in aad iska ilaalisid kow copyrightka in asaga dhanba sidiisi aad kusoo qaadid oo waa inaad wax ka bedeshaa oo aad edit garaysaa oo aad wax badan aad ka bedeshaa markii aad soo dhigaysidna wuxuu leeyahay facebooka qayb check-in ah oo muuqaalka kuu sheegaya in copyright uu leeyahay in kale muqaaladaadan haddii copyright aad ku dhex aragtid ha ku fasixin ee ka celi oo kasoo bedel oo soo edit garee ka saar meesha laguu sheegaya ee lagu leeyahay copyright ayaa ku jirta hadday muusig tahay hadday muuqaal tahay intaba iska bedel way ku saameynaysaa runtii haddii copyright ay kugu bataan community guidelineka ayaa wax u dhimaysaa hadhowdina xayisiinta waa laga ceshanaya marka muqaalada aad leedahay mar walba inaad soo gelisid ayaan kugula talinayaa si yacni aanan loo arkin si yacni aan lagugu qabsan cilada aan hadda kuu sheegay ee limited originality of content mararka qaar waxaa laga yaabaa muuqaaladii aad leedahayba oo adiga aad soo samaysatay laakiin originaalkoodii aad meel kale ka soo qaaday in lagugu qabsado ayaa laga yaabaa oo aad wax ka bedeshay mar walba isku day inaad wax ka sii bedeshid oo yacni muuqaalo adi aad leedahay xitaa oo nadiif ah oo adi aad soo duubatay kusoo dhexdar oo mataqaanaa page-ka keliya haddaad soo dhigi jirtay muuqaalo meelaha kasoo qaado edit garaysay marmar waxaad samaysaa muuqaalo caadi aad leedahay kusoo dhexdar oo soo dhig page-ka si yacni ay original u noqdaan wixii markasta ku dadaal inaad original ka dhigi hadafku waa taas cilada kale oo ah community guidelineka community guidelineka kow horta haddii copyrighti badan lagugu qabsado waxbay u dhimaysaa oo xayisiinta way kaaga ceshanayaan sababtaas awgeed muuqaalo adi aan lahaynna ayay ka imaanaysaa ciladaas soo mar kastaba muuqaalo adi aadan lahayn iska ilaali muusigada aad soo qaadanaysid waa inaad iska ilaalisaa inay copyright ay leeyihiin tusaale youtube-ka oo kale da hadda kasoo qaadanaysid wax marka meesha aad sarjinka wax ku qortid filter ayaa jiro oo mataqaanaa aad ku dhufanaysid filterkaas markaad ku dhufatid kadib creative commons ayaad taabanaysaa creative commonkaas wixii ku jiraa copyright laguguma qabsan karo waxyaabaha kale xataa oo normalka ah oo aan ahayn creative commonska laftirkooda waad soo qaadan kartaa laakiin janalada waaweyn iyo tv-yada waaweyn iska ilaalin wax kasoo qaadatid sida muuqaalada iyo heesaha lamidka kuwaas waa lagugu qabsan karaa facebookna wuu kuu sheegay saan kuu sheegay markaad muuqaalka soo dhigaysid qaybta checkinka ayaad ka arkaysaa in yacni muuqaalkan uu leeyahay copyright iyo in kale walow haddii markaas ayada ah ay ku dhahaan waxba ma laha xitaa copyright waxay kuu sheegayaan oo hoos ku qoranba in aysan ahayn taas go-aanka ugu dambeeyay ee hadhowdii lagaa daba imaan kara xitaa oo lagugu soo qabsan karo copyright iyo wax la mid a haddii lagugu soo qabsadana meesha aad ka ogaan kartid ayadana waa kuu sheegi doona oo ciladaha halka aad kala socon kartid haddaba saddexdaas ciladood qaabkaas ayaad iskaga ilaalin kartaa oo xalkooda habkaas ayaad u kala shaandhayn kartaa sideed marka ku ogaan kartaa lacala haddii violation lagugu qabsado ama cilad ay ku haysato dhanka xayisiinta dhanka copyrightka sideed kale xageed ka ogaan kartaa wa haddii lagugu qabsado laba meel ayaad ka ogaan kartaa bejkaaga ayaad gelaysaa marka koowaad markii aad gashid menuga ama sawirkaaga oo menuga ah ayaad ku dhufanaysaa
help and support center ka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxa ku sii dhufanaysaa support inbox ka. Support inbox ma ku dhufatid waxa dooranaysaa in your alerts meesha ku qoran tahay. Your alerts kan ayaa waxa ka arkaysaa violationada lagu qabsado dhan. Hadii aad ku xadgudubtay community guideline ka, hadii copyright lagu soo qabsado, wax kasto oo violation ah halka ayaad kala soconaysaa. Wixii hayseynta dadu dhimaayo laftirkooda oo policy issue ah oo ma taqaana hayseynta markii laga cishto oo kale ayana waxaad ku ogaan kartaa cilada lagu haysto. Waxaad tagaysaa page kaaga ayaad galaysaa koob, kadib waxaad tagaysaa business meta suite ka aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid monetization ka aad taabanaysaa. Monetization markii aad taabatid waxaad sii tagaysaa policy issue ga. Policy issue markii ku dhufatidna wuxuu ku tusayaa cilada lagu haysto ee hayseynta lagaaga cishtay. Haday country eligibility ineligible country haday ahaan lahayd, haday ahaan lahayd wax la xiriira policy issue oo yani content policy content monetization policy goda haday ahaan lahayd waxyaabahaas oo dhan wixii cilado lagu qabsan halkaas ayaa lagaaga tusaya. Request review ayaa dhigi kartaa haddii ciladaas aad xallisid. Marka hore ha ka dalbanin, markii cilad lagu soo qabsado ciladaas halkeeda raadi iska xalli. Markii aad xallisid kadib waxaad dalbataa raacfaan ka dalbo oo review kala dalbo si loo qiimeeyo ciladaas inay aad xalisay in kale, kadibna hayseyntaada lagugu soo celiyo. Talada ugu dambeysa maxay tahay? Talada ugu dambeysa waxay tahay koow, in muqaaladaada ay noqdaan kuwa adiga aad leedahay oo original ah. Midka xigta, in samir aad yeelatid oo dhaqso hadaad rabtid inaad lacag samaysid wax dhaqso lagu helo ma jiraan. Muqaalada inaad juhdi gelisid, muqaala tayo leh, content fiican oo xiiso leh dadka usoo bandhigtid, kadibna waa lagu daawan doonaa. Waxaad lacag samayn kartaa adigoon qof caayin, qabiil caayin, dadka aan aflagaa deynin, wax anshax xumo ah, dhaqankii diinta aanan u fiicnayn adoona soo bandhigin. Waxyaabahaas dhan adigoona soo bandhigin ayaa dabcan aad samayn kartaa lacag si xalaal ah. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Haddaadan shan kuli subscribe saarnay, subscribe saaro. Facebook page-kaygana haddii aad weli follow dhihin, sodan shan kun ayaan ku dhownahay, ee fadlan follow soo dhe. Inta ku kulmayno muuqaalka midka xiga, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.